waxaan nimankan annaga soomaaliyaannahay abgaraannahay harti abgaraan caruurna muusanna caruurna muusanna waxba wada leeyahay soomaalina qabiil wax ku qaybsataa adiga jufada ka soo jeeda caadi u qaybsataa annaga waxaan rabnaa inaan waxaan wada lahaano siin san haysteen in anaga markaan siin san haysano labadan beel sababtoo saddex san dhaaltaanna marka cadaalad darada waxay kasoo bilaabatay waagi shariif iyo waxay soo bilaabatay maxamed yuusuf wax oo laga naxo lala yaabo waaye nin dhambo madaxweyne noqday iyo nin dhambo imaan noqday isagoo ku meelgaarahay garaadkooda tusiyey habarooda kursiga leh inay qaadaan kuwada dhaaftaan ayagoo markaas qalinka serem wax ku yeeleen wax oo ayaan daraa waaye annaga waxaan sideynay walaalihii waaye dhowra waan dhowraynay waan ixtiraamaynay waa wanaajinaynay wanaagii iyo dhowritaankii iyo ixtiraamkii waxa u ekaaday baabeen u ekaaday marka madaxweynaha hirsabeel waxaan ka codsanaynaa xoogaa dareen baana galay soomaali waxay u baxday doorasho dadka doorasho u baxaan ka mid nahay waxaan raadinay kuraasta hoob 141 146 waxaana raadisay habar wadaag hadday ciidan leedahay hadday gabar leedahay hadday odan leedahay hadday ninka siyaasi leedahay madaxweynaha waa u tagnay cabashadana u sheegnay wuxuu yidhi ilaa kuraasta laagu soo heshiiyo la taabamaayo waa mahadsantaan dhaanay marka wuxuu yidhi kuraasta kor u celiyo waa ku mahadsanyahay wanaag uu sameeyey waxaa la rabaa marka wanaag uu sameeyey u dhammaystiro wuxuu yidhi johar yaan laygu imaanin idinkoon aan heshiinin waa ka aqbalnay waa joognay ma bixin marka soomaaliya aad johar doorasho bilaabatay waxaa dhacday niman oo nimankii kuraasta xoog ku qaateen oo qalinka madaxweyne iyo kan imaan ku qaateen haayaan ayna baxeen waxay geysteen dhowr tobatiinka ayuu ku arsheeganaya abaanduuliyaan wadnaama haddaan u socnaa madaxweynaha guddigu shiray uu soo wacay taleefonkana laygu dhiibay nabadoon kale wuxuu yidhi waa ognahay waxay wadaan niman yahow shalana waa ballannay haddii yimaadin imaada aynan dhahay laakiin haleykaasi waxay dhammaysa u socnaa afartan bir aan fiirino waxaan dhahay wax kale ay wadaan madaxweyne wuxuu yidhi wax kale ma wadaan hadday wadaanna waa iska arki doonaa waxa ayaan dara naqatay in nimanka saas ku tageen meesha inay ka mid naqdeen dadka doorashada hogaamaayo oo amniga doorashada ka shaqeeyahay annaga ciidamada waxbaan ku leenahay abaanduuliyay inayaa tegay iyo ciidana wato waa la fuquuqay waxaa la dhahay cadow waaye waxaa la baabiyay hirshabeelle waa labada wiilo walaalaana mid in lasoo dhaweeyay midna waa laga yeelo wax xun waaye waxyaaba aan aragnay sanadkan madaxweynaha kasuumeyn waxaan ugu qasbay inaan shir jaraad ka hadalno oo madaxweyne aan la hadalno ta arrintaasaa ku uga waxaan rabaa qof hadduu wanaag bilaabo cadaalad bilaabo ninka hadaawiya iyo soomaali kale cadaalad u sameeyahayo cid oo ka dhasho hoose harti abga hadduu cadaalad u sameeyo qof u sameeyaha male marka madaxweynaha waxaa leena cadaalad laga rabaa annaga nimankan maxamed caruurna u jeedna saaran yahay haddaa ka jeedeyso adi soo jeedeyso dhahayso anaa waxay dhamaa qaaday adiga waaye annaga ilaa gabar habar wadaaga ay nooshahay xaquuqda aan leena u taaganahay cidna tusi kartana male waxaan rabnaa ninka ragga oo dhihi kara soomaali ma tihiin soomaali qabiil wax ku qaybsataa qabiil wax ku qaadataa minis lagu dooran maayo waxna doori mayso waxaabaa soomaali ma tihiin marka waxaan rabnaa ninka dhahaayo ama madaxweyne ha noqdo amba imaan amba ugaas waxa ruha sheegto taita kor ruha sheegto oo dhihi kara habar wadaag ma aha soomaali ma aha markaas anagu deegaan aan leenahay waan untasho doonaa hadduu ilaah ilaah marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha wanaag oo bilaabo anaga nin saciim agtina kaya waa dhowraynaa inuu wanaaggaas uu dhammaystiro mid kalena u sheegaa nimanka anaga walaaleena midida maalin nagu sanaa ma yaqaaniin annaga laakiin waa naqaanaa tusaalen ku tusaa soomaalina waa tusaa afgaanna waa tusaa barwadaagna calguudana waa tusaa ayagoo imaan iyo madaxweynaa waxaa looga baadayay harti abgaal kursi warsangeli kursi haystay cali muusana waxa waa 3 kursi inay baxoogaa xataa xasaaskooda uu si kale yahay ayagoo imaanaya madaxweyne ay kooda ina dhaafteen kiya barwaa qaadeen qasi dad siiyeen waxay dhahen wasiira alinsiha wasiirkii haddana qaateen waxay dhahen agaasimo alinsiha agaasimiyay qaateen waxay dhahen qusul alinsiha qusulkii qaateen taas waxay ku cadeeye waxaa ugu dambeeyey sanadka hadda lasoo dhaafay labadan beel qeyb ka mid oo wallaahi cabdilla caruurni laba nimaa dowladda federaalka ugu jirta waa xaliyar maxaa ismaan oo agaasimo ahay
يفرحوا يا اسم وحدها علي رم حاسم بوس كيس وحيس إن أغير قابنا ووزيرك يا جمعتة فرحوا يا اسم وحدك وقابت أو الدوكمنت هذا أو ضوبك الجوانا وحيس إن أبكر ما كنت أصحيح كوا عدا إن ممكن مديدة إن العد ماشي كوسنا إن أقول نبا ولا تلمنا إن أقول أنا مركا ما تنسوني كرنا ما نكت رسولي عاد كنا هذوم ملحبين أخير سبع نوبريرة أولي وحين أنا صار بيلا وأسيا وضرب الناس مرك وحلاه إن ألمان وسين وين حنقلن تسوى دردارة وجدا ملحبينها أنا ما جعلن إن إذا على كهذا النوع لكن وحين قارس يجرا هذا وراء الف عن قبنا أو وراء الاحترام لعن قبنا ما يسوي مقاري لين هذا تسن تسوق بحر بقى إن باقو دراء ملحبينها جمل فرق سومالي ما يسوي حفر لي ولا أبي ولا أبر بداقة أبقال أهرت أبقال علم وصاع الله صمال متين حق المالذين اللي ندور ما يوحنا ندور ميسين مركو حاربنا السي مسؤول كذا أبصر يودنا كواي إنه ورنتا كعام وصمرنا وحاربنا دورك وادنا وقاطو خروج زارة وقاط محمد ربنا محمد حسين ربنا وطقنا السنة وحنكو عصنا دورك وادنا وحارب بس عالم كفرين أو درو بس عالم كوحالة قرسي ورد إنا أنا قلنا هاي بلاي أبور أنا يا الصومالي أنا هاي دول كنول أنا هاي دول دام كسب بارنا عصور تدق عكس بارنا مرة منا ودنا كأنه بعدين أقولنا أنا قصدي واحد وضوب وقان وذي وحو وذي نبلش إذا كنت طبعا ليصل وحرمنا إن لو أجاهدو بس عالم كان نيكولاس كي وكل قرن مذي مذوبي إنه أجاهدو وحماسة كجرو هدي إيه رالك إيه الصومالي إنه بحجوه أو حنا الدورين للدوراي صفيرك مريك ساسو كلا أو باقا أرنت أسمع الصومالي محمد أو باقا هذه الصومالي ذي قاعده صو لو دور ما وحنا دور ميسد وياك وحن كلا أو باقا لما كان الله سنو حبينا يغانين هنا ذكى قد قاشيس كهذان هنا الكسار فلسطين أي كلا هذان ما يغانين صابته ولا تنم الله مر الله بتر ما صوص من بني وحيس ليهن ذكى شو قرا طبعا لا ما نقرن لكن جير وهرم عد وجد ود بس على كذا دبر كسي قرن وهني وضع على أنو سوقنا ما شكرنا ما أدنى ترى أركنا صمالنا مركاتها كنا غطوا هلأ وجا هذا نبي حكي ما ذا نتيجة ذينا لهن أننا وحاربنا عدالة وحاربنا هذان ظلمنا هاي إنه رضنا عليه هذان واحد ظلمنا إنه لغرته وأنا ما أستني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة هرمو تلكوم وحي معاميش هذا أسمى يسقيم يدمس بلارن هرموين كإنترنت كا يكارك وهذا الكيادة جانفع بلاس xirmada cusub ee 25 cm waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha